U diyaar garowga ciidul fidriga ayaa waxa laga dareemayaa suuqyada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa booqday warbixin arintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdullaah Yariiso. Isbeddel ganacsi ayaa ka jira suuqyada lagu iibiyo dharka iyo agabyada caruurta ciidda. Dadka reer Muqdisho ayaa ku guda jira maalmihii ugu dambeeyay Ramadaanka, waxaana muuqata in si aada dadka ay ugu diyaar garoobayaan soo dhaweynta ciidda. Goobaha dharka lagu iibiyo ayaa hadda ah kuwa ay buux dhaafiyeen dadka iibsanaya labiska ciidda. Ganacsatada iibisa dharka ayaa sheegaya in qiimaha dharka sanadkan uu ku yimid sare u kac sababo la xiriira kala xirnaanshaha dunida oo sababay cudurka COVID-19. Waxaana ay sheegeen in taasi ay keentay dhaqaale xumi islamarkaana dadka aysan sidii hore ay wax u iibsanaynin. Waxaana ay sheegeen in farqi weyn u dhexeeya ciiddan iyo ciidihii hore. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka ganacsada dharka oo la hadlay telefishinka Somali Cable islamarkaana ka warbixiyay farqiga ciidan iyo ciidihii hore. Ciidan haddii ay isbardhig weyn oo farqi weyn u dhexeeya, waxaa yeelay ciidihii hore waxaa laga cabsanaynin, waxba lagama cabsanaynin, magaalada isku furneed, wax bandooyo ma jirin, wax laga cabsanayo la dhahayo COVID-19 ma jirin. Laakiin ciidan waxyaaba badan aragnay, wax badan waa ka baranay. Waxaa ka mid ah qofka kugu imaana shayga uu baahan yahay wuu ku gorgorinaa, wuu kaa tegaa, xataa kaama gadan karo. Horta ciidihii horta isma lahan, hataa iskuma soo dhabo. Ciidan ciidihii hore waxaan shaqaysan jirnay ilaa iyo 8 saacadnimo shaqaysan jirnay, ilaa waayey ka beri qofka waa shaqaa qof karoon 8 saac, laakiin ku ekeenay inaan shaqayno. Ciidan ilaa iyo 1 saac baraa ku eegnaa, dhaqaaqa dadkana wuu yaryahay sidii hore ma ahan, boqolkii boqol sidoo wana saameeyay coronavirus. Iyo badeecadii hore aan usoo qaadi jirnay qiimo dhibal aan kusoo qaadin, dadkina waxay ku rabaan qiimo yar ay ku rabaan. Oo dadkiina magaalkiina coronaviruskii saameeyey, iyo macnaha waa waxyaabo badan saameynta aan ugu maaday, iyo sida bandowga oo magaalka laga qabto magaalada Muqdisho. Waa dharaaqiisa maalmihii ugu dambeeyay aad buu isu bedelay. Marka la fiiriyo 15-ka dambe Ramadaan laga soo bilaabayay ilaa hadda, aad buu dharaaqiisa isu bedelay. Walow uu jiray xoogaa bandow habeenkii waqtigiisa laga soo hormariyey oo 2 saac la keenay. Marka taas ay keenaysa xoogaa in yacni dadkii maalintii aad saxmada u badato, waayo waxaa jirtay sanadkii hore marka la fiiriyo 2019-kii inay jirtay in habeenkiina aan shaqo jirnay, maalintii aan shaqo jirnay. Macnaha difference-gaasaa u dhexeeyo, taas aan keenayso. Iyo hore ciidan waxaa adkaatay inaad hesho keenista dharkii ciidihii, waxaa adkaatay maadaama airport-yadu ay xiran yihiin in dharkii la keeno oo dibadda la keenayo waddanka soo gaaro, maadaama airport-ku xiran yahay. Sidoo kale waxaa haddii xitaa habka badal uu keeni lahaa badan waxay qaadanay waddanka ugu dhow, waxay qaadanay isbuuc in lagu keeno, ama isbuuc wax ka badan maadaama lagu keeni jiray 2 maalin 3 maalin ku imaan jireen. Sidoo kale waxaa saameyn keentay macaamiisha imaaneysa oo soo dukaameysanaysa. Anaga ilaa waxaa shaqeyn jiray 6 saac 7 saac 8 saac maa la gaaraay. Hadda habeenka bandowga jiro wuxuu saameeyey in bulshada ay kusoo gaaraan. Shaqadu waxay noqotay 4 saac subaxnimo ama 5 saac subaxnimo ilaa iyo 12 saac 4 marka la kala aado inay shaqada intaas kuga gaara. Awal waxay ahaan jirtay ilaa maadaama mool weyn uu yahay ilaa 6 saac 7 saac 8 maa la gaari jiray. Muqdisho oo ku jirto bandowga xilliga habeenka ah, dadku waxay yihiin kuwa dukaameysanaya maalinta isla markaana u diyaar garoobaya ciidda oo maalmo qura ay ka harsan yihiin. Waxaana dadka qaarkii ay ku sheegayaan in ciiddan iyo ciidihii hore ay farqi aad u dhexeyso, maadaama dharka qiimihii lagu kala iibsan jiray ciidihii hore ay hadda ka qiimo sarreyso. Cabdullaahi Farax Nuur Yariiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.